السلام عليكم صاحبيال kusoo dhawaada war degdeg oo haddana soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka degtay dalka Kenya waxa ay aeroboortka Jomo Kenyatta magaalada Nairobi kusoo dhaweeyay wasiirka beeraha dowladda Kenya Peter Munya oo ah wasiirka beeraha Kenya ayaa aad ugu dagaaltama gobolkiisa uu ka soo jeedo ee Kenya ee Meru gobolkaas oo laga soo dhoofiyo jaadka loo yaqaan Meruga ama Mirowga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galinimadii maantay kulan la yeeshay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kulankaas oo qaadan muddo saacado badan ah ayaa isla markiiba waxa laga gaaray is-afgarada Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku afgartay qodobo hadda ka hor Kenya ay u soo bandhigtay xukuumadii ka horeysay xukuumadan Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaas oo markasta ay Kenya ugu horeysiiso in loo fasaxo qaadka Mirowga oo Kenya ay ka hesho balaayiin dollar hase yeeshee Soomaaliya ayaa dhankeeda u soo bandhigtay in dowladda Kenya ay dhoofsato kalluunka Soomaaliya wadayaal waxa isweydiin mudan in Kenya ay leedahay dekedo waaweyn soo saarto kalluun badan qaarkoodna ay ku yaalaan gobolada Kenya warshado kalluunka sameeya tuunada inay u dhoofiyaan xiriir fiican la leeyihiin wadanka China ummadda Soomaaliyeed ayaa isla dhex wareegaysa social media inay Kenya aysan qaadan doonin kalluunka Soomaaliya maadaama ay ku adag tahay Kenya in kalluunkeeda kalluun aan ahayn wadankeeda soo geliso dhanka kale ganacsiyada noocan oo la isdhaafsanayo qudaarta ama khayraadka ayaa ku yar wadamada Afrika haddii uusan lahayn wadanku bad mooyaane waxaa ganacsiyada noocan looga bartay oo sameeya wadanada reer Yurub ama wadanada Asia oo jecel kalluunka Afrika maadaama badaha wadamada horumaray ay ku yar yihiin kalluunku su'aalaha waaweyn oo la isweydiinaya ayaa ah sideebay Soomaaliya iyo Kenya isku kala bedelan doonaan qaadka iyo kalluunka marka la fiiriyo qodobada la kala saxiixday ayaa qodobka dhoofsiga kalluunka sheegaya in haddii loo baahdo micnaheedu ay tahay haddii ay Kenya u baahato ka gadan doonto Soomaaliya kalluun halka fasaxida qaadku uu yahay shuruud oo yahay qodobada ugu horeeya dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la fasaxay isu socodka labada wadan sidoo kale baasaboor Soomaaliga looga degi doono wadanka Kenya visa on arrival sida ku cad page-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in baasaboorada on arrival-ka lagu siin doono fiisaha ay yihiin baasaboorada ordinary-ga ama diplomatic passport-ka loo yaqaano arrintan ayaa ka hor imaanaysa wixii ay dowladda Soomaaliya u sheegtay shacabkeeda dhanka kale TV-ga qaranka Soomaaliya Somali National TV iyo Radio Muqdisho ayaa lagu soo daabacay in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhicisay dowladda Kenya inay aqbasho maxkamadii ICJ ee lagu xukumay badda Soomaaliya loona xukumay Soomaaliya arrintan ayaanan waxaan ka hadlin Kenya oo si cad u sheegtay inaan arrintii badda aan laga hadlin kulankana lagu soo darin loona fariisan doono arrintaasi xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa arrintani u xaqiijiyay Nation TV ee wadanka Kenya in arrinta badda ay qaadan doonto waqti lana wada fariisan doono halka dowladda Soomaaliya ay beejkeeda ku daabacday in ay dowladda Kenya aqbashay su'aasha weyn ayaa ah haddii dowladda Kenya aqbashay dalabkii Soomaaliya ahaa inay aqbasho xukunkii maxkamadda maxaa ka reebay qodobadii lagu heshiiyay labada wadan arrintan ayaa xaqiiqda u badinaysa dhankaas iyo Kenya hadalkooda oo ah in arrintan maalinta biri loo wada fariisan doono lagana xaajoon doono si kastaba ha ahaatee Kenya ayaa u muuqata mid ku guuleysatay damaceedii siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga Soomaaliya Kenya ayaa hadda sameyn doonta lacagtii ugu badneyd ay ka sameyn jirtay Soomaaliya waxaana la sugayaa maalinta biri inay soo siideyn doonto 29 diyaaradood oo wada qaadka kuna soo fasixi doonto gobolada kala duwan ee Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ayaa sanadadii ugu dambeeyay isticmaalayay
qaadka hareeriga ee Itoobiya oo ah qaad aan aad u socon lacagtiisuna ay raqiis tahay halka qaadka Merugu uu yahay qaad qaali ah isu socodkiisuna badan yahay dadkuna aad u gataan daawadayaal waa naga intaas warkii degdega ah hadda la wadaagnay fadlan haddaad kanaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar si aad ula socoto wararka warkan xiga mahadsanideen